maamulka dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulan ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Kulankaasi ayaa waxaa lagu magacaabay gudiga gurmadka fatahaadda bibiga Shabeelle oo ka geystay deegaanada gobolka Shabeellada Hoose. Kulanka lagu magacaabay xubnaha ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah golaha wasiirada Koonfur Galbeed iyo xubno ka socda gurmadka fatahaadda qaran. Xubnaha maanta la magacaabay ayaa ka kooban 15 xubnood, waxaana gudoomiye looga dhigay Cabdiraxmaan Ibraahim Satte, wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed, wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya Ugaas Xasan Cabdi Maxamed ayaa warbaahinta u akhriyay waxyaabihii ka soo baxay kulanka. Degmooyinka gudiga gurmadka fatahaadaha roobabka dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya heer wasiir ah